Alaya ano luka dukenda dukenda sane disai akura disai awala disai kulka disa Alaya ano luka dukenda dukenda sane disai akura disai awala Disa, disa, kulka disa. Wala buda show, wala buda show, wala dinto. Waguda wa me. Wala buda show, wala buda show, wala dinto. Aguda wa me walala ya lo duka dukenda dukenda ne disai akura disai awala disa kulka disa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh galabta halkan inuu joognaa waa salaxlay iyo wadadii cadeed waxa ay hadaan taaganahay afka waqooyi ee magaalada salaxlay oo saa aragtay ka muuqata aratuulkii oo gaadiid ku dhigayaan maanta oo ay tabish 22 waxay soo bilaabantay wadadani 22kii bishii hore ama bishii 7aad aratuulku sida maanta bil iyo maalin baynu ku mareynaa aratuulku maanta 4 kilometer oo xagga salaxleya iyo 7 kilometer oo dhanka qol cadeya 12 kilometer baynu mareynaa oo hadda la dhigay sugayay in la kala bixiyo la garaaco la rusheeyo si loo maro insha Allah galabta halkan waxaan la joogaa gudoomiye salaxley injineerada wadada gudidi wadada deegaanka reer salaxley dhamaantood insha Allah ee walba kelmadiisa ka oran doona hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Sheikh Maxamed Cali Geedi oo ah ku xigeenka gudoomiyaha gudida wadada cad كدبنا قدوميها ينوك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي ما مهضله إن ما أنت تاقني أفكي مقالة سلح لي أو وضدي هرقيسة إن قوحة لحية صدق كيلومتر هر اللوس وسمي واللامي لقدقي على طول كينا بالهرتيل لقوا بلابة قيبتي كذا سو فيصل شيء كوبية كوبية طبعا كيلومتر أي على طول أي على دقي قرشونا حوي إلا يين جوحة والله بيا صدم كيلومتر كذا إن عين لما يكون لما يصير على طول كذي لا كده مركز دمانة دمان الله سعره دمركي قرشو سياسوي وضدني تاريخهان دوري أفرتن كيف على سمي وحسمية تليانة قاسمية waxay isku xoray berbera ilaa ay feerfeer buu isku xoray sabti isku xoray waxa ahayd wuxuu eegayay ilaha dhaqaalaha ee wadanku eegay dadna wadadaas waxay noqotay tii ilaha dhaqaalaha ugu badnayd wadanka maadaama wadanku yahay wadan xoolo leh xoolo nool meeshii ka imanayeen jiidan ay tahay saasaa lagu sameeyay imi kale waxay noqonaysaa hadii ilaahay ka dhigo sidii wali way kasii kordhaysaa oo wadadani waxay u noqonaysaa isku xoreysaa Somaliland iyo Ethiopia isku xoreysaa dhaqaale badan bay keenaysaa barnaamijyo badan bay keenaysaa walaalayaal saaligiin sheegay waxay u baahan tahay oo sameynayay de guddida sameynaysay dadkun baa qaaraanka laga urinay kala muxsiniin oo ku darsaday iyaguna way jiraan dawladda qudheed way ku darsatay cid allaali cidii ku darsatayba waa u mahadnaqaynaa man laa yashkuru nnaas laa yashkuru illaah qofkan dadka u mahadnaqayna ma garto ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay iga abuureyna inuu u mahadnaqo marka dadka waa u wada mahadnaqayna marka hore waana u ducaynayna ilaahay waxaanu ka baryay inuu ka abaal mariyo wadadani waa waqaf weeye waxaan idiin sheegayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood waxa ugu sareysa لا إله إلا الله محمد رسول الله يا قصر ريسا وحانا وقوه سيسا إيمانك
وضدان أو لغلي هي وحدات كالبية قضاح أم وحكا لغلي نبي وساسو كالو حينوشي يعني نين چاندا كو غالي چاندا كو غالي سكولة بروغية بحو سميي لان دات كالبية سي أو دات ساسكو أحايد أو دات كالبية سي أيوم بوكا قوي إلهي وكو چنيي والمحاو مالينا سان دات كو طريقة سمينة ينا أي مريان حو أمدو مريسو dadku marayaan gowardu marayaan xoolo marayaan ajirkeed waxa maleysa marka waa waqf waxaanu leenahay marka ugu horeysa walaal waa sadaqa jaariye weeye waa sadaqa weeye marka ugu horeysa waxaad u niyootaa ilaahay dirti inaad ku bixinayso ilaahay dirti oo bankaagi akhra si dhiganaysa duniyoonaysa bankaagi akhro inaad si dhiganaysa ayaa duniyoonaysa حتى هذا إذا كان حنون صنع صل نبي يقول حبي صلى الله عليه وسلم داو مرضاكم بالصدقة كوين أبوك كدوية صدقة ده أنا وصل صلى الله عليه وسلم أمرك إذا كان حنصته أختار كل ما عرة صدقة ده كل عرة كو صدقة ده هاي سما يسا ووح عرة إلهي كابد باديسة أنت إلهي أكتب لك عرة إلهي وح كابد باديوي بلايك وقص وصعطة وح كاح كابوي عرتي هيرا وح كوبركية صدقة دوي waxaa say ku sii wada jannada ku geysa waa sadaqa marka walaal waxaanu leenahay walaal ula niyooda sadaqad ula niyooda hadii ay ka dhigo oo ku bixiya wax ka wanaagsan oo ku bixisa ma jirto baankaagi akhraad eegaysa waa sii dhiganaysa waa jicsinkaagi ilaahay waxaan ka barayaa cidii hore ee ku darsatay iyo cidda ku darsan doontaba inuu ilaahay subxana wa taala ilaahay subxana wa taala dem bigooda dhaafo ki waalto dhaafo ilaahay arut yar heera u barakeeyo arut yar heera ilaahay u barakeeyo wali waxaynu si gaar ah ugu sii duceynaynaa dadka dibada ee jooga qurbaha dibada ee arutu ka dhibaatay santay ee bii'ada qalaad joogta dad badan ba arur badan ba xirxiran arur badan ba ayaa xanuunsanaysa dadkaasi inuu si gaar ah ugu ducaynayna iyagana hadii Ilaahay ka dhigo inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wixii xanuunsanayna uu shaafiyo wixii ka xiranna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga soo farjido walaal idinkana waxaan leenahay walaalayaal waa sadaqada ku bixiya waxaanu soo taagneen oo aanu u leenahay anagu tajribad u leenahay sadaqadu waxay tarto dad kansar laga quustay oo kansar ku dhacay oo laga quustay ayaanu agoontan halkan ku xareysan iyo agoon burca ku xareysan ayaanu xoolo ugu qalqalnay oo dadkii soo dirteen agoontii markaan u dhirginay ee ay dhirgeen ee farxeen baanu u duceeyay waa loo duceeyay ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyay sadaqa marka walaalayaal sadaqada ku bixiya ilaahay idinka aqbalo haynaga wada aqbalo intaasaan leeyahay wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shalaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddooda wadada cad chief aqil abdirasaq wax soo dhaweeyay alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam amma ba'da assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadalka badankiisi sheekha yiri haday wacdi tahay haday duco tahay haday wax sheeg tahay intaba isaga yiri anigu waxaan raacinayaa un dhowr kelmadood mid waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga waa laba qolo qolo yurub iyo maraykan iyo xaggaasi joogtaa qolana carabaha joogtaa waxaan leeyahay qoladaa yurub joogtaa hablahaan la hadlaya hablaha hadda ragga waa laga tegay malihi marka hablaha waxaan leeyahay iyo ragga shaqeeyaba waxaan leeyahay mee wadadii meel wanaagsan baynu soo gaarsiinay waa idinka arkayo salaxley baanu imaka ayaa ciiddii laga bilaabay waxay taallaa imaka dhowr 11 kilomitir bay taallaa ciiddu waxaynu maraynaa meel wanaagsan waxay u baahan tahay inaanay lacagtuna kala goyn arrinkuna aanu kala goyn waxaan walaalayaal doonaynaa intaa imika waxaa la bixiyey intooda badan dadka gudaha ayuunbaa wax laga qaadqaaday wadadii horena waan garanayaayo anigu dadkii shaqaynayaba hadu dadka gudaha ayay u badnaayeen inkastoo dadka dibadduna ay aad wax u bixiyeen waxaan leeyahay maanta walaalayaal sidii aa u bixin jirteen u bixiya rag iyo dumarba u bixiya waxaa laydinka qaadayaa
ووحدة وصدقة تجارية ده سوى مش على مريو دول كينا نوى قرحنا سا مقالة ده سلاح ليه مك حاجة دمبين نجقت هلا ما أنتي وضد الله بلاوي إيه ما أنت أنتي سوتشرتو إلهي ينباوك دت كدول كن دجان كوانا وحبانو شيء جايو وضد ده سدول كينا نوى قرحنا سا وانا النولين سا مقالة يكون مقالة ينبين قرحنا سا دخل جينا كردين سا وح سكست الله يقول إنه فائدو دت كن شارك النبين قرحنا سا marka waxaan leeyahay de arintaas waxaan bay u baahan tahay inaynu isugu tagno mana dadaal xumino anigu ma garanayo bade Soomaaliland wadooyin badan baa la bilaabo wada intaa waday oo inaga horeeyo maba garanayaba laakiin sidii hore inuu wadnay iyo si ka wanaagsan way inaan isu ka raacno taa intaasan leey waxaan hablaha gudaha wadada aanu bilownay koow waxa ka ah hablaha gudaha ku nool lacagtii ugu horeysay ee lagu bilaabo habla hargeysa gudeeda jooga ayaa soo urwiyay hablihiina waxaan leenahay dadaalkii bartii ka wada horta hidkii madaxdi u sareysay allah u naxariistay faadumo shaaciib ahayd oo way dhamaatay deeyay habli faadumo shaaciib uu noqonay ilaahdi leedan waa habla faadumo shaaciib uu noqonayaan hawsha idinkana qaybtiina waa la doonaya waxaanu haysanaa gudi wanaagsan allah u naxariistay calisan yar uu dhinto waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu wadada wanaagii uu nagala qabtay iyo wixii uu umada u qabtay inuu Ilaahay jannada ku siiyo Sheekh Maxamed Cali Geedi maanta wiina la jooga bariin noolaan dooniyin kale Allaah og waa ragga wadada qudwada oo ah dadku ku soo hiranayay hadaanay deeyu ku jirin aanay waxba hagaageen gudoomiyahan imaka waxa weeye waa inaa weey waa magacaas ma la garanaysan raggaas muddo karka ee waxa loo dhiibana lagu soo gaarayo waxa ay makay waxaas uu dhul ka sameeyeen waa wax yar oo loo dhiibay oo badnayn waril maadar heel gudidaas inta shaqeynayso yaanay naga niyad jabin aan ururino dawladana waxan leeyahay dawladdi hore 10 kilometir iyo xoogay bay nasiisay 10 kilometir iyo xoogay tan waxaan islahayn way ka badin doonta maalin hore ayaan war hadal qabanay hadalkii baan nidi dawladda waanu barinay dawladay waxaanu dhiib habariina waxa tan waxaan xaq u lahayn baan dooneyna qoladii aan ka lahayd maanta waxaan u leenay dawladda waxaan xaq u leenay ayaan dooneyna maanta bariyo ma jirto marka waxaan leeyahay deeninka wax qabsadun baa wax la qabtaa waxaanu qabanay waxaan xaq u lahayn aanu dadka kala dheereyn ayaanu dawladda kaaga fadhinaa ceebna ma wadno wixii aadna tartana dad dafiraya oo diidaya oo abaal ka dhacaya minhin dawladdana intaasan leeyahay hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya ilaahay waxaan ka baryaya qof kasta oo adduunka soo darsada wadada inuu ubadka iyo arsaaqda iyo aakhirada iyo adduunka intaba inuu ilaahay ugu barakeeyo intaasan ku dhameynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadda waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gudid wadada cad master wiwa ama engineer wiwa naanaysta dheereysan filayaa ku soo dhaw waraxmatullaahi wabarakaatuh aan kullay hadda wixii loo oran karayay waa la yidhi xaggii lacagta ururinta iyo dadkii muxsiniinta ahaa ama deegaanka ha ahaadaan ama ha ahaadaan shicibweynaha Soomaaliland waxaan sheegayaa halkan hadda waxaynu taaganahay afkii ama kontroolkiisa laxlay oo wadadu halkan laga bilaabay ilaa iyo 4 kilomitir ciidii la dhigay dhinaca qool cadayna waxa laga soo dhigay qol caday ilaa iyo bidhaan agtiisa 12 kilomitir ayaa hadda inoo yaalla qol caday iyo salaxleyn waxay isku jiraan 20 kilomitir waxa inoo haray waxay noqonaysaa 9 kilomitir oo carkaawada la dhigayo laakiin intaan taas la gaadhinba waxaa loo baahan yahay in tan aynu dhignay la kala bixiyo la garaaco la rusheeyo oo ay noqoto wada adag si marka ay baabuurtu u dulmaraan daamurkiina loo dhigi karo waxa weeyaan waxaan la isku tashan yaa cidna ma qabsato marka aynu isku tashanno aan technicalina waxa weeyaan wadada waxaan filaynaa in haddii Ilaahay nala qabto bisha aynu dhameysanay maanta bisheeda September 6-deeda in carrakaawadii oo la kala bixiyey oo isku gaadhay ilaa iyo qol cadayo salaxley in guuxa iyo salaxleyna shaqadeedii socoto oo aynu halkaa ka sii wadi karno.
aan dowladda aan wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo baabuurta waan u mahadnaqaynaa aan wixii uu ka geystay halkana waxay ahayd qayb ka mid a wixii kale aan uga baahanayna waanu ka doonanaynaa dowladda ama madaxweynaha ahaato ama wasiirka wadooyinkii ahaato waanay mahadsan yihin asalaamu calaykum iminka waxaan u dhiibi doonaa oday ka mid a deegaanka salaxlay soo isaga qudhii soo cabiro fikirkiisa iyo aragtidiisa allaha dhaafo dembigeena allaha dhaafo dembiga mas-uuliyiintana allaha dhaafo halkan ummadda noogu timi ee odayaal guddidii wadada culimo udiin haddii waxaanu dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamiga toogu qiimaha badan le assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowaada qalbi furan indha furan ayaan idinku soo dhoweynayna waxaanu leenahay wadadu qiimaha ay ku fadhido wax koobi karaaba ma jiro waa shayga keliya halbowlaa ummadda waxaanu leenahay ciddii wax ku sadaqaysatay iyo ciddii qabanqaabadan leh iyo ciddii wax ku qabatayba boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihin waanaanu aragnaa waxaanu leenahay sika si wanaagsan wax debed jooga iyo wax halkan jooga magaalooyinka iyo wax miyi jooga waxba tamartuu leeyaba hala wada dadaalo iyadoo aanu dhammaan idinku mahadnaqayno sidaa iyo nabadgelyo bismillaahi raxmaan raxiim marka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala inagu ilhaamiyeyna karsiiyey mashruucan ballaaran aynu ka howlgallo aynu ka shaqayno inu had jeer isugu nimaadno mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha wadada oo runtii dadaal fara badan muujiyey oo dadaal badan muujiyey oo maxaan ku radaayay sameeyey wax aan weli soomaalilan hore runtii uga suurtagelin iyaga oo taageeradooda ay helayaanna runtii ay aada u yarayd waxaa lagama maarmaana in qof waliba horta fahmo ujeedada mashruucan aynu kalahayn ujeedadii mashruucan aynu kalahayn ballaarnayd in ilaa aynu gaarno inaanayna sashayno oolin waxaan jecellahay insha allahu bnillahi kariim kelmadda sheekh maxamed cali geedii inuu qof waliba qalbiga ku rirto oo qof waliba halkan wuxuu gashada inay sadaqa u yihiin ay dadku fahmaan cabdirasaaq baan ku raacsanahay oo hablihii gudaha iyo dabadaba jooga firinfircoonaa ee mashruucii weynaayaanana nagu iloobi karin caafimaadkana nagala shaqeeyey laba boqol oo kun oo dollar uu ka badnaa cusbitaalkaasi hooyooyin fara badan bay ku badbaaday hablahaasi waxaan rajaynaya insha allahu bnillahi kariim iminkaba waxaan aaminsanaya anugu inay abaabul fara badan ku jiraanoo ay dhismaha wadadan qayb weyn ka soo qaadan doonaan xukuumaddu way ka war haysaa wadadan dhismaheeda iyo waxa iminka gacanta aynu ku hayno dadaalkeennana way arkayaan waxaan rajaynayaa insha allahu bnillahi kariim maadaama uu madaxweynihii maanta soo noqday in insha allahu bnillahi kariim ay jawaab deg deg ah ina siin doonaan markay si fiican u hubiyaan waxaynu qabannay waan jecellahay insha allahu bnillahi kariim intay socoto wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka waa shaqadiisa tan gacanta lagu hayaaye inuu yimaado intaynu shaqadan gacanta ku hayno insha allahu bnillahi kariim si uu xukuumadda warbixin hufan uga siiyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin xubnaha guddiga horumarinta wadada annagu dowlad hoose ahaan iyo degaan ahaan ba anigoo ku hadlayaa afka dowladda hoose iyo afka bulshadan reer salaxayba waan idin barbar taagannahay waa idin soo dhoweynaynaa wixii taalka iyagana waa idinla qabanaynaa mar walba waxaan rajaynaynaa insha allahu bnillahi kariim si aanay guddigan inooga moraal jabin dhammaanteen qof walba waxaad bixin karaysa inaad bixiso si ay shaqadu inoogu socoto cumar caydiid waxaan ka rajaynaynaa insha allahu bnillahi kariim maadaama wadadii hore aad inoogala shaqeeyey inuu imi kale nagala shaqayn doono ciidda sidaynu kala bixin lahayn inaan u rushayn lahayn inan u garaaci lahayn wuunoo ballan qaaday sabtida inuu soo diri doono cagaftii kala bixinaysay waxaanu ka sugaynaa insha allahu bnillahi kariim maalinta sabtida inay halkan timaado oo ay shaqadii bilaabaan si ay shaqadu dhan dhinac walba uga socoto waxaan u mahadnaqaynaa dadka gaadiid kale iyaguna halkan shaqada nagala haya waxaanu rajaynaynaa insha allahu bnillahi kariim kulligeen mashruucannay dhammaystiri doono si aynu ujeedadeenni ballaarinu gaarno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan doonayaa un kelmad yaroo kooban oo mahadnaqa inaan runtii aan jeediyo oo runtii dad aanan ilaabi karno dee halkan imanka in laga sheega ay tahay aynu runtii aynu xusno ugu horeyn gaadiidka iyo mulkiilaya gaadiidleyda darawaliintii mulkiilayaashoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii siiga badan iyo boor badan iyo raf badan bay nala joogaan waxaanu leenahay insha allah iyagana abaalmarin bay heli doonaan halkaa kasii wada insha allah ifiyo akhraba qodobka labaad waxa weeyaan dadkii ka qayb qaatay qaadhaankan imaka hadduu yahay mid deegaanka u dhashay iyo hadduu yahay mid deegaan kale ah guda iyo dabadba waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonaan ilaabi karin oo qof waliba meel ugu qoran yahay wadada cad wixii uu bixiyey qodobka kale runtii doonaya aan sheega waxa weeye ninka guruujo leedhaa aan run doonaya inaan ninkaasi gaara halkan uga xuso facebooka lacagta wadada cad uga waruriya ina guruuje isagaa malaa magaciyoodaygaba imaka sitee
أحمد وحنا له هاي آدي أدوات مهتم تهاي كده ده وده عد العشان كنا دولار أيوة كم كده كشوي ضد كلو يسقون مسميه مرتقاتنا أكون كي توصل كشوين رنتي وحنا له هاي أنا كاس كده شو مدي هاي ضد بدن وكلنا هنا كده يدان أيصور ريان أي رنتي عن آدي أدرو تشيني يا وحكلو عن مرة بعد نقول لنا يا دولدو بلا وجنو وين قال خيب قاطعي ما أنتنا دم استرك وانو غفرنا إن شاء الله تعالى يجون آدي أدرو يقوم هتسيهين انت اسمك سوغو غبيني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وا درار شقي وا ديدت كسي وا درار شقي وا ديدت كسي قور مركينا ديمان نول دميس نول دميس نول دميس شخص انكو كاني ديسا نار رحيم هل كان تاغنا وا بانكي قول عادي على طول كان امك اركيسنا دبركيغا ديالا وحكى صوب بلامي أفكا غول عضي وحويا قياستي 8 كيلومتر وكدوي انت غول عضي كسو كيسا انتي دنبالا واتي هراس اوار كيسان سور كيدا اوار كيسان سلاح لي أف كيدا وأفر كيلومتر مركا وحي نوحر اسقال سينتي وحويا و 8 كيلومتر ما سجال يعني واحد إله اللي جوه هذيه ويان هذي كلمه ده كده بده يجوده لسكو تيرسناه وانه لما ينكرنا إلا إنه جوحنا وسلاح اللي بحوي شرته كوبية ثانية برد أرتولك وأنا إنه هيسنا أنا بيد الله كريم سنا رجيني إنه قارو إنه جوحة يعني رجيني لنا طبعا واحد اللي جوه بورينا إنه أما إذا كبر يينا dadkiina dabada jooga iyo dadka gudaha jooga labadaba in arinta qaraanka ee gudiga uu eelaamisay inaad sida ugu dhaqsaha badan la qolo walba wixii lagu qaybiyay dhaqso soo bixiyaan intaas aan idinka barinay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan idin sheegaynaa magaalo kasta iyo wadan kasta gudidu markay qiimeysay lacag bay saartay كوهانو اللي كعود صرنا بالفضل بالفضلكم بالصحانكم إن العقتها صادرتان وعسيدا وجود خصاب بدنو صادرتان بريها يي بريها دن جود ما ينان قوانين تدكوا تيوس كجا حدي حق دن تجود كوهانو اللي كعود صرنا سوى ضد سناء إنه قلنا قطه ضد ده شقين إيسا جود ده سناء أنا أني أتشابين إن إذن كنا ده إفكي آخر ده بقى كفايدان هذه دتك إنه فائدة إنه نوايدين فائدو آخرنا وقت كفائدة إسا دتك هاجو هرم هرادو مرينا إسا إن ديلا هي يو آدمي جيسي بقى كفر حنا سقف كل عقد عقد صبحيو ركوا حن ولا ليه دتك عد صنا إنه سدي دقة فرنا إذا أول وحنا جسود يشرتين إنه نوجسود درتان أول بيه مكوا حلا قالوا وا بنكي وضدي هراء يو وضدن بنكو كل قارسين قفلوا بنتي عد بحسي وحن كوا عد صنا إنه إنه دولي بسؤال ما لعبتو intii aad qofalo baad soo baxay inaad soo laban laabto waxaanu anagu gudidi hadaanagu aan ku gaadin inaannu wadada wadno inaana ka nasanin walaalayaal waa gabagabadii waxaan maano idinku adkaynaynaa oo idin xasuusinaynaa lacagta wadada waxa ku baxaya waynu qayb qaybinay qolo walba wixii lagu soo qaybiyay waa loo diray gudiyadoodii baa loo diray degdegna waynu u rabnaa waxaanuna in dariiqo imka ku dhamaado aratuulkan iyo laba bilood inuu ku dhamaado in rabna waa degdeg weeyo maalin walba waxa baxa lacag aad u far badan baa baxda waxa inoogu daran bahasha inuu bilowno oo kala go'da waa khatarta ugu weyn mashaariicda dhibta ugu badan waxa weeye inaad bilowdo haddaad bilowdo oo cajalada bilowdo yaanu kaa kala go'in haduu kaa kala go'o isla mar labaad u bilowdo waa adagtay marka waxaanu leenahay walaalayaal idinkoo mahadsan qolo walaalayba waa laydiin soo diray wixii idinku qornaa gudiyadiinni baa loo soo diray walaalayaal u dhega nuglaada oo u fududeeya niyeye inaad tahay sadaqa jaariya niyadana ku dara oo markaad bixinaysaan ilaahay dartii baan u bixiyay dhaha waxaanu leenahay ilaahay caruurtaha idiin barakeeyo ilaahay dembigiina ha dhaafo kii waalintiin ha dhaafo caruurti yareeraha idiin barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka baraynaa halka ka soo saarteen mid badan oo khayr qabtay ilaahay inuu soo geliyo ilaahay baa wuxuu yidhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin
وحي آب بحسان إلهي درتي وبحسان إلهي بأكوب الله انقاذي إنو كوسو بدو وواحلا يقانو نبي قوحو كل دارتك إنا غني حول أو يران صدق الله بهيو ما نقص صدقة من مال ما نقص مال من صدقة حول أو ما يران صدقة بل ويكوب بطان لأن بركة واحلا يرهضا أي كترتا بركة ولا غليال وحاب بحينا يسان وحاوك سوناتان والله وانا قاعد نقول دارتي إلهي بأيدي سو بدي في آخر ويدي سو بدي أدي لها كده إن شاء الله إن هرمر كوينه ولا قبل الله أنا ما شفته تيدن هرمر كيدو وحقحني وضدا تيدن هرمر كيدو وحقحني هر وضدا سقحني حطين وح قبل الله هنا إن سقط تقرأ إلهي بس سبحانه وتعالى والتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان يسوك عشرة الله كعبسي وناك ويسوك عشرنا إن قبيلة دخن يعداود يدم بيضة يسوك عشرنا بركة والله إلهي دم بيجنا هدافه كي والنتين هدافه إلهي عرضها يدين بركيه إلهي حولها يدين بركيه والله علي أنا قصة وفرحية سيدك دقانو إذن كرمنا وحنا كل مين إن الله بلوضع روانيا كل مينه عيد اللي سوى يسوى إذنك إنت أصان لي وبالله يسوى السلام عليكم Disa, Wadarar shaqe, wadidit kase, hormar keena diman, nolol damaysa, yaxse aan ku gaaro.